talada iyo la amsaalba arweero markay laba ees kala hay igal geelaha diinin aroorsan laha amarkeedu hor yiin oran meeno kulli awoodi rag dhintay si agaasimato aakhiro ku maqna ugaaskay dhaxashay arribii daarka ahada godob oo farruqda aaburkeeda riddo aloolkay jarato ilaahay furatee asli mayno dhalli asli mayno dhalli sidankee kusee inuu kayrisi waxaasu nuu anka nabii shabay dhibaatooyinka iyo dhaliilaha maanta bulshada ku yaala ee daqiiqadii walba ishu halactanayso kuwaama ka hadalna ayay leedahay naca jooji arbo arbuhu waxa weeyaan waa maroodi galab halkan raggii unbu u taagan yahay naca jooji arbow eelaweynta hambe eelaweynta waa gabdhihii wey naca jooji arbow eelaweynta hambe eelaweynta waa qaalbahu marka ay mirguhu weynaadaan ayaa eelaweyn la yidhahda naca jooji arbow eelaweynta hambe ayaxow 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 weliga ayda waad dhilataa eela waad ka tagtaa aasagaada miyaan aagna looga gudbay ashkirow faratow ayar baa la socdaa orodkaagu laba hawataari sidaakaasibad waa gabdhihii idinka ku dhiili ashkiro u faraso aayar baa la socdaa orodkaagu laba agablaad ku tirtaa halisa ku tirtaa hawataari sidaa bal aroori kaxaa marugbaad ku simaa bal aboodi halkuu ogxantiisa dhigaa aadanuu marjanta meel aboordigaydaa mar istiin ku simaa gole aamus batnaa marmar baa iritaas andaqaad ku bata meeshiinaseerisiya carteeda ka joogjoogi jirtaan bilahay ka dhigo sheeko kaleba ka socon jirin ayaa hadalkeedii iyo sheekadeedii iyo hubinkeedii batayo lagu soo ururayo laguma kala bixi waayo ma aqaan ma aqaan ma aqaano darkii isagii hanhina yani garan maayo gurigii yaraa iska saboolka hay cidii aanay danayn jirin cid waxba ugu fadhiyin ma aqaan ma aqaan ma aqaano darkii isagii hanhina waxaa loo egnaday in daweydba sidaas afartiisa rugood agab baa la dhigto oo manaa fadhiye ifafaalaha guud abshir baa dhalato ifafaalaha guud abshir baa dhalatay waxaan awdahayaa ma ishaaro sambaa ma abaabul sharbaa unkud gaaxday miyaa ma cir soo olkamaa ma dhiliilo socdaa ma xer tuubi allah ma hayaan ulanbaa ma abaabul sharbaa ma dagaal uganoo laysu eeda gurtaa ma xul awdalanbaa ma iblays qaxayaa ma insaa ma jinaa ma ardaa ma shinaa ma aleelo quftaa ma adeeri dhashaa ma arraa ma urraa ma cawaaro kacaa ma ufaa ma dabayl ma asmaa ma xanuun waxaan dhacaya kaba waxaan sheekada meesha ka socotaa makhayr bay u socotaa iyo wanaag mise shar baa ku hoos jiro balaayaa soo socota ayay ka hadlaysaa ubaxay ubaxay indhayaa badana kugu eegma batee maxay soo uriyeen may ayaamaha qaar kugu soo ururaan imisaa jiray waa oonta kuu tirsanay imisaa jiray waa aradkaadu silnaa imisaa jiray waa noloshaadu adkayd imisaa jiray waa ajarkaadu furaa imisaa jiray waa abaalkaagu sugnaa imisaa jiray waa ayaankaagu degnaa imisaa jiray waa adduunkaagu madnaa imisaa jiray waa usuka xanfugi wax aqoolka haddeer yani markaad imika haddii wax lagu qosaynayo oo ina rag wax kuu ogol yahay wax aqoolka haddeer usagbaa ku jiree may ayaamaha qaar furkataa asturaan may ayaamaha qaar wuxuu kuu iliyaan uurkuuu ku madnaa may wuxuud ubaxay afka kuugu ridaan adoogaa dagadii may adoonnimadii aabe kaaga noqdaan may ilaahay hurtii irbad kuugu huraan alif waa darajii oqoon may ku gashaan alif waa darajii oqoon may ku gashaan eray may ku faraan loo adeegsada meel
شديدين بقى كيري أو طريقة تدوي حيسا أي أنا قفت قاعد فريق أنا كشي كيري أي أنا وحنا أقول سبيلو أو بلا أنا كوب الله ينو يعني بروح أقدر بعرض كده له قلت له مكا أي أنا ذاهي ما تلو إذا لي يمر هذا لقلي يعني ومد مجيب كي إسلام لنبي أهد كي فرل كي أصل كي بقل كي إسر كي دولا هاو يكسو عن بطل ويكسو عن بطل آره كي دوبتي آره كي دوبتي أبحي حبله أولوه تسعدو حي سنة كي فقلال أبوبا أحن كودا قشو أن بنتي بكل إرم بادي مطو أقل بادي لي أبوبا تبايي عربتي دملا أخرى مكشي أبحي ورر باقا هذا waxay ka sheegtay maalmaha hore u baxay ee sheekadii aanu ilaawda ka galay ayay inta dabood ee daadeeda iyagoo sheegay sabab jira aanu isar ma gasho u baxay wararba agahaaga jiro oo loo baaga bartaad xubugaan u tahay adigaaga yaqaan dabda oo dhuftee adigaaga yaqaan dabda oo dhuftee dabda oo dhuftee talaal baar sankara umun baa hurtee man tan bakana ci tusaalaha هذا حقوق هذا ليس فرقا قبل لي سيدي وحان قعاك قبطه سيدي وحان قعاك قبطه الحاقدة سوى المريض أيها صديق أنت سوى كحيبا أصدى إيه مشكلة الشفاء لا سوى بكدون ميني بل الباقا كرا كان الباقا كله كله بل كان كرا أمو الباقا هرودة يعني وحا هرودة قبط أي مشكلة دن المقاهر لنا أي كل بعضي بل كده كله إيسا كرا بل الباقا كرا dalal baa ka gara umul baa hurde wax ku oogan xanuun aan manay gubay oo umal baa shidayo amuri dacay bay la asqaysantoo ilaahay jehada xal ay dhigay hagaad ala tarada ku dhacday kadibna isu xal u shay leeyahay la qabato markay garow weeyay inay intay maray ku dootoosay ayay soo xadisay dabadeedna ayay isugu tiri dabadeedna oo dad gurigu xasaaray soo xadisay dabaqaday markay ilay doo xadigtay tamar ku duufay kaga tini ee daaqada sida ay isku taagtay halkaas ay iyo ka daawanaysay ayay ay di isku tiliyo indhihi ay xarakay ku dhashay ayay halka ku boodaysay daaqada ayay taagan tahay ilaahay dhaata xalay ay duxutoo naxariista ilayna shaxbaa dhaliye hadii uurka hareera saan gaara lahaa hooyadii amranay arxan goysay markuu xeeri loo ku dhaco ubadkii magantahaad ku eeganayaa eerashooy bi iwa in dhexdiisa haddaan oo bocdeedu qubnayn sawba soo ilishee yaa haddii aan ayaan daradaasi ku dhicin bal ka waran hooyo wanaagsan oo anshax leho inta la guursaday ilma dhashay markuu yar qayliyaba sidii geel hashu markay dhashay ilmaha ugu reeto ugu dul wareegto sow sidaasi uguma dul wareegteeno ilmahu sidaa umay haysteen laakiin naxariista waxa guyo naxariista ila anshax baad aliya naxariis haddii anshax la waayo naxariis way tegeysaa markaa dabeetana markii iyada naxariis loo geli waayey ayaa iyana ilmihii yaraa ee dhashay naxariis guri weydootay qaatay ayay wixda geysay kakin dabeetana halkaa ka daawanaysa ay ku qulaysa naxariista ilayn anshax baa dhaliye haddii uurka habreeda saan gaara lahaa hooyadii amranay arxan goysay markuu xeeri loo ku dhaco ubadkii maganta haadku eeganayaa eerashooyinti iwaa in dhexdiisa haddaan oo bocdeedu qubnayn sow ma soo oloshiin aaway beerdabicii aabiga allubiye arlabeena miyaa naashir maali jira shan afraad shan afraad dadka kii ka aslaa oridaydeeyi aroosow magaca adankaysa mid labaatan gabdhooda ugu kala gooyey mana daba koonay wadayow e waxaan doonaya inaan ka guursado e wax la guursadaba waay labaatan buu qabaa isagu hadda yaa aqli xumada iyo kas xumada labaatan ay ku jirto kii guursan lahaa ayuu qabaayo maalinta dabuu koodanaya wax la guursadaa ma jiraan shan afraad shan afraad dadka kii ka aslaa oridaydeeyi aroosow magaca ilka dhiigle maxaa lagu aaminaya dhega awdme miyay odayayntu gashaa irdhaqaada ragow irdhaqaada ragow naftaad aasi taqaan waad abuuri kartaa midhahaad laynaysaan ee maalin walba mid xabaal kaga imanaysaan hadda waana la abuuri karaa yo waa la badbaadin karaa ayuu rabay waa la badbaadin karaa dabkala dilaysaa adugu hadda waad badbaadin kartaa mooyi waxaad u dooratay maaragtay inaad disho adiga oo badbaadin kara oo kuu taageeri kara rag miya aad u baxay alabkiisa taqaan asaydaada mar buu ashqaraar huwiyaa
aloofta gobeed waa ka argudasho marka hore uu doonayo sida wax u hurayo iyo raacraacda iyo raaligelinta iyo ismacaanaynta iyo sidatan cilmiyadaas ugu shaqaynaya mar allaale marka muraadkiisa gaadhana ka anoo aydinaa weligi midba maar meel ku kulmi rag miyaaduba xeeladkiisa taqaana asaydaada madbuu marbuu mari kulmowdkaaga ayuu kuu macaanaynayaado malab kuu marmarinayaa asaydaada marbuu ashqaraar huuyaa alalooska gubeyd hadduu wax ku horo si deeqtinimale ama gobanimale wax kuugudi waa ka aargudasho ya waa ka aargudasho lama ooyo dhurwaa ishinkuu legdadee gabadh iilatay hooy gabadh iilatay hooy ayaankeeda madow alwadkeedu ninkuu alalaas geliya gabadhi mar hadday isdiibto ayaankeeda madow waxa weyaan maalinta ama ay ilmuhu uurka kusoo baxo ama ay dhasho waa ayaankeeda madow ayaankeeda madow alwadkeedu baroorteedu ninkuu alalaas geliya iyada baroorteedu waxay farax gelisaa ninkii bay farxad gelisaa oo waa mashkaladii laga hadlayayo dembi laba qof wada gashay ayaa midna ku ammaanan yahay midna uu aakhiro ku tegaya waana dembi labadaa qof ka dhexeeya oo labadooda wada galeen ayaa ninkiina markuu maqlaba iyadoo ay marku maqlo raga yani markaasaa maaragtay raganiba ku gelaysa iyo isku kalsooni iyo diri iyo maaragta iyadiina iyadia gabalkeeda adunay ani waa meelaha dhaqankeenu runtii aad iyo aad aad iyo aad wuxuu yahay in dembi iyo mashkalad la wada leeyahay qof qura bisha loo saaro kakale ku ammaanan yahay ani waa ayaa darooyinka maaragta ka jira gabadhii latay hooy ayaanteeda madow alwadkeedu ninkuu alalaas geliya farxad geliya uurku taallada wuu ka iibsan yahoo iman maayo halkuu ka alaabo yani murugadan maanta iman sii haysaa isagu iib buu kaga jiraa iib buu kaga jiraayo markaa iman maayo halkii uu muraadkiisa ka dhamay ool waxay ka jidaan erga waata dhahdee eeda hayga hadhee waana suufanay anigu yaan berita la eedayn anigu waa inaan isayda ubaxay bahalaa ku ilaashanayo ubaxay hororaa ku ugaadsanayo araraa kugu dhow orgobaa fadhiyo aarna waa gudayaa iimakaa deeya geeya aa mustaqaan tuugba waa eryadaa marba ayrada geel oo hog loogu digaa anfariiska dareen adhigaaba bidee ahmin baa la kartaa hilbahaaga arday lama iibsan karee lama iibsan karee aanadaada hadayn fag unbaa celisee ka adkaysa huray ammaantaadu tahay waa arooriyo horo orka kuu baxayaanba qaadka salaad weeye loo adimo hadal waa la adyaa waa lasoo urursaa arrintaada mar weyn wixii iga eka horaan kugu yidhee arbucuunkani waa abhintayda dambo waa ilayska halkuu adinkaagu halkuu ku abaaran yahoo waa ammaanadade amarkaan ku faro waa asaaska halkan ka awaala digo axdigaa culus baan adaxdaada furee sheekadaada ogow igaadkeeda hadhow adduunkaasi weye afdhabaan dhab haddaad si weydo xilkaa way ahaan jirta